In Somaliland, the arid desert landscape and limited access to financial resources present many challenges for farmers struggling to make a living in the region's rural agricultural sector. iyo xoolo dhaqataba wadanka waxa ka dhacay abaar xun oo roob la'aan ah waad arkaysaa dameeruhu waxay ka dhacsan beerta dhexdeeda wuxuu ninkuna ku qabaa dib uu ku qabaa Barwaaqo, a local fruit and vegetable wholesaler and cooperative, is bringing together a network of farmers to build capacity and broaden distribution with the help of the Somali Agri-Food Fund. dadaalada iskaashatadayadan barwaaqa samaysay waa dadaalo aad u badan runtii ma nihin maxaa la dhahay bangi ma jiro bangigii horumarinta beeruhu. The Somali Agri-Food Fund, a partnership between IFAD, Shurako and BID Network, offers entrepreneurs like Barwaaqo access to financial capital, leveraging an initial seed capital grant to raise private investment. For businesses that meet specific criteria, IFAD contributes 20% of total investment in the form of a grant. The business receiving the investment must also contribute a minimum of 20%. Another 20% must come from diaspora, while the remaining 40% must come from diaspora or local investors, which Shurako and BID Network seek to match with promising businesses. The fund has unlocked capital from Somali diaspora around the world, totaling $993,000, financing 14 companies and creating over 200 jobs. Using the Somali Agri-Food Fund model and a total investment of $100,000, Barwaaqo was able to acquire a solar irrigation system, establish an additional cold storage facility, and procure farming equipment to lease to members of its cooperative, increasing production and expanding distribution. marka waxa soo saaray wax soo saarkayagu markii hore marka for example halkan aan joogno beertooda kale la eego bishii waxa laga yaabaa in ay 2 milyan amba 3 milyan wax soo saarkeed noqon jiray laakiin maanta ilaa 20 milyan ilaa 15 milyan bay ku xisaabtamay marka wuxuu afar laab ayuu wax soo saarkii u kor u kacay. With the increase in production, Barwaaqo identified the need to expand its workforce, creating 72 additional jobs. bulshadii nin walba dad shaqaystay noqonayaan oo nin walba daniisii hawlaha gaarka oo abu ku foofaya waxa ay baahiyihii nolosha amba aasaaskii bini'aadanimada oo dhan ayuu daboolayaa maalgashigu. Somali Agri-Food is a seed capital matching investment fund focused on driving diaspora investments into Somali agriculture and rural businesses.